السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا سابتا بوكي سومالي channel فلن هدي هذا نوع سبتايب سبسكرايب سار سي اي دي رن قلن نوع نقطو انو سو قلن فيديو يو كوان كبادن سو كلا كومنتيك سوالا بحي سوالا غبتو كومنتيك نوع راب سو كلا لايك ناكي لو من فيديو غا سابتا عشر كينا ما انتو كسر تين هاي سيدا تي دي ام كلوقاتو لبقوري تي دي ام كا كل يبا لغو مفران كرو لبقوري و لبقوري ميلاغي غفر تامي تيرتو Update your claw, I can amuse no donomagarano, lacking at TDMK, Maturosi, Locato, Labogori. Hadabasi adu has shot TDMK Labogori, Wachiramaskaha, in a tissue, a mock of Sahibka or the delay, Gurigis or Wala Kakadato, a mock of Adigudishi, at Gurigisi Kakadato. The Venus had the Tedu had quite an assa, Labogori, what could the gallant? Lacking Maturo, Mel Gara, Olagaforto, see adu has shot Labogori. Okay, haddii aad u baahato asxaabta inaad laba qori oo kala duwan aad hesho, waxaad u baahan tahay inaad tisho isla markaana haddana markiiba aad kala beddesho qorigii adigoo tagaya number 1 midna qaadanaya number 1 kii midna qaadanaya number 2 kii. Asxaabta soo kale waxa jirtay su'aal kale oo ay soo weydiiyeen asxaabti nagu xidhan YouTube-ka sida loo fuliyo chief Kenya ama chief staga waxa loo yaqaano ee badanaa ay sameeyaan dadka YouTuberrada si haddaba aanu fahansino asxaabta sida Chief Gaayar, Chief Star Gaayar uu shaqeeyo asxaabta waxaanu tagi doonaa training-ka waxaanu tusi doonaa insha Allah si yar oo fudud oo gaaban si aad u fahantaan qofku si horta Chief Gaayar asxaabta waxaa loogu talagalay si aanay qofku xabbad ugu dhicin marka lagu xabbadeynayo kala bad badan ay isticmaalaysa oo meel iska soo tuuraso dibedna dhulkii baad ku soo dhacaysaa isla markiina waad istaagaysaa markii aad soo gelisay xabbadiisa oo aad disho marka hore intaan u sii gudagelin asxaabta waxaan qaadan doonaa qori iyo sidoo kale waxaan qaadan doonaa boorso iyo koofiyad kabaad marka intaan qaadan asxaabta waxaan soo guran doonaa qoriga kabaad waxaan rasaasi waxaan soo guran doonaa iskoob aan qaadan doonaa iskoob number 1 kadib inuu bilaabi doono asxaabta chief stag waa ka asxaabta markuu guraysan sameynayaan markaad aad u jiifsato asxaabta adiga arkay markaad aad u jiifsato waad ka casaa laakiin markan kale waa chief stag markaaba waad jiiftaa markiina waad istaagaysaa laba minit ma qaadanayso waad taagan tahay markiiba adigu ma istaagaysid adigu ma istaagin laakiin isaga si automatic u istaagaya markaad saa u sixiso waxaad isla taabanaysaa meesha yare booditaanka iyo meesha chiefka labadaas isla taabato labadaa markaad isla taabato waan calaamadinaya asxaabta labadaa markaad isla taabato isagaa si automatica intuu jiifsado si automatica markiiba u kaco saad ku arkaysaan haddii fiidiyooga badanaa markaad meel kasoo boodisaa la isticmaalaa asxaabta markaad aad ugu jiifsato asxaabta chief caadiga ugu noqonaya oo chiefka caadiga ilaa aad adigu istaajiso yaani isagu ma istaagayo laakiin qofku marka uu jiifsado waxaa qofkaas sameynaya aad chief istaaga ku dhufato taa booditaanka iyo taa jiifitaanka waxay noqonaysaa inuu isagu automatic intuu jiifsado si degdega automatic ugu kaco asharkeenii maanta intaas ku eegay asxaabta fadlan haddii aad ka heshay fiidiyogan subscribe saar channelka sidoo kale ka iloobin like sidoo kale inaad commentiga noogu reebto wixii su'aalaha aad adigu qabto sida iyo asxaabta nabadgelyo kulan dambe waxay salaa insha allah